الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. ونعيش ومنيرة لجبينك وشكره بلي تتا امنا يريبو كبادا بلي ميتاج لينو تاوي سكانوا Jubilee. Ya bili, ningependa kumshukuru rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kuungana na Raila Amolo Odinga kuleta amani ndani ya Kenya hii wakati walifanya hiyo handshake yao. Kwa leo sasa sisi tuko ndani ya condition ya azimio la umoja wa Kenya. Na tuko juu ya chama Jubilee kwa sababu kwa chama mbili ODM na Jubilee. Na kikisha kwamba sisi kama wote Mandera tutapatia rais mkono ili tumjenge rais wetu wa tano Raila Amolo Odinga. Mnakubaliana hivi? Rais wetu wa tano atakuwa nani inshallah? Raila Amolo Odinga. Nasi kama viongozi wa Mandera tumekuja hapa leo kama team ambayo mimi naongoza na ndipo sisi kama na yetu atakuwa Muhammad Hussein Ali ambaye ni Karas. Na tutakuja na senator wetu ambayo ni Ibrahim Muhammad Ali. Apology yake kwa sababu hawezi atakuwa na sisi hapa leo. Na senator tunayo, tuna Umar Rabiatu Rahmona, tuna wajumbe wetu. Hakuna timu nyingine ambayo ina lineup kama hii yetu. Unasikia hivyo? Sisi tumeketi, tumepanga vile tutakayofanya kazi ya watamata Mandera kazi. Na hiyo tunataka nyinyi mtunge mkono ili hii serikali ijayo ya Mandera County sisi timu hii ichukue ili mtufanyie sisi tufanye kazi. Unasikia hivyo? Unasikia hivyo? Ya pili, serikali ambayo itaongoza inshallah. Haya. Asante sana. Ayo walaal, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Walaal, ugu horeyntii waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay na siiyo roob baraka leh. Ma maqlaysan? War ma lay maqlayaa? Walaalayaal buuqi yaraya aan is dhegaysanayaa. Ilaahay baryadiisa inaan ku bilowno ayaan doonayaa inaan ilaahay ka baryayna roob barakaysan. Aamiinda. ilaahay oo roob baraka leh oo na wada anfaca ilaahay oo nasiix ilaahay oo dunuubteena dhaaf ilaahay oo ku walaalaysu noqda naga dheg walaalayaalow aan iscafinno haddii aan iscafinno ilaahay waxa uu na siinayaa naxariistiisa ilaahay wuxuu na siinayaa roobka ilaahay wuxuu noo barakaynayaa ganacsigeenna ilaahay wuxuu noo barakaynayaa xoolaheenna meel aan joognaba aan iscafinno aan joognaba iscafinno aan isu dhoqonno walaalo toosaasna ma anfacdo waa hordeen baa la ii sheegay ree Mandera waxa jooga oo dhan waa dad oo muslimiin oona soomaali soo maahan soo annaga walaalo isuma nihin soo annaga garab isuma nihin marka annaga haddaan iskala qoqobna kadib maadaga raacaya waxaan idan ka baryayaa weytaan iyo dagoodiyo iyo gare iyo konatrayb iyo mariixaan iyo adas kulli walaalo waay waxaan ku walaalowna diinta islaamka waxaanu ku walaalownin soomaalinimo soo nagu filno yah
soomaaliyeey waxaan lagu filaynaa ku walaaloowna diintayna islaamka keli ah inta yareed oo 5 sano halka aan joogay inta tabartayda ah waxaan isku dayay inaan sameeyo cadaalad waxaan isku dayay inaan ka shaqeeyo cadaalad cadaaladda waa shay wanaagsan laakiin waa shay dhib badan saa ma ogsoontiin cadaaladda ma sahlana laakiin cadaalad iyo runba gadaal bay u macaan yihiin markii la samaynayo ma macaano gadaal bay ka macaanaadaan aniga iyo saaxiibkay walaalkay iga weyn mooyshimuwa muhammad insha allaahu waxaan isku dayaynaa inaan idinkiidin shaqayno diyaar mutiin inaan idinkiidin shaqayno maaha aniga kursi dherer badan iyo ma aragta raaxa iyo guri la dhistay iyo lacag maarta dibadda la geysta annaga shaqadaanana maahan annaga waxaan diyaar u nahnay idinka shacabka inaan idin shaqayno waxaad u baahan tihiin caafimaad waxaad u baahan tihiin biyo nadiif ah soo maa waxaad u baahan tihiin tacliin ma aragta oo meel kastaba laga hela waa inay caruurteenna gabdhaheenna iyo wiilasheenna ay helaan jaamacado wanaagsan caalamka soo maa waa inaa fiis iyo ma aragtay caruurteena loo soo irin meel ay joogaanba arrimahaasna lacagta nala sii way ku filan tahay soo saas maan marka insha allaahu annaga waxaan doonaynaa inaan idinkiin shaqayno annaga waxaan ku jirnaa chama cha jubilee chama chetu ni aya xisbigan jubilee niyetu siya waatu fulani nahi chama tutafanyia kazi insha allah chama party leader ni rais wetu Uhuru Kenyatta sisi tuko ndani ya Azimio la Kenya na hiyo Azimio rais wa Azimio atakuwa insha allah Raila Amolo Odinga sawa sawa hadii ay dowladda usoo gala Raila Odinga arag maxaan ka rabnaa tunataka lami kutoka wapi Mandera mpaka wapi mpaka Nairobi sawa sawa annaga bilaash maar dowladdu ma raadinayno waxaan rabnaa hadii aan soo galna laami halka ka bilaawdo ilaa Isiolo ilaa Garissa ilaa Nairobi isku xira waa la ballamaynaa waana la doodaynaa waana mataqana kala qornaynaa dowladda aan dhisayno inay noo sameeyaan wada caade soo sax maaha waxaa kaloo oon ka shaqaynaynaa insha allaahu usalaama soo nabad uma baahnin magaalooyinkeenna waa la kala adeegan laayay soo maahan maanta tuulooyinkeenna ma aadi kara magaalo madaxdi maarta sab distrita ma aadi kara sab countiesna ma aadi kara haddii aad rabto inaad aada carabiyo haddii aad rabto inaad lafey haddii aad rabto inaad aada kagaaba haddii aad inaad rabto maarta ramo ama baanisa waa inay iskood la qaata soo maahan mana anfacda soo dal xurba joogna dowladda ayaan kuladoodaynaa insha allahu dowladda ayaan kala naqaashaynaa waxaan rabnaa in nala siiyo ballan adag dowladda ayaa iska leh inay ammaanka ka shaqayso arrimahan baan kula dooda doonaa insha allahu waxaa kaloon ka shaqaynaynaa waxaan ogsoonahay inay iskuulladeenna ay macalimiin laayihiin soo maa soo dhibna uma hayso unaona vijana ni wengi unapata masomo mazuri kwa sababu ya hakuna waalimu ya kutosha lazima tutashughulikia insha allahu haya mambo annaga waxaan rabnaa inaan helno macalimiin ugu filan aan helno tuulooyinkeena kulli iskuulladana macalimiin u helno si ardayda soo baxday ay noqdaan kuwa jaamacada heer sare ay aadaan oo ma aragta annaga noo soo laabtaan oo ay noo shaqeeyaan soo maan midda kale waxaan rabaa soo socod maasha allah midda kale waxaan ka shaqaynaynaa midnimada dadka walaalaha oo degan county Mandera diyaar mutiin diyaar mutiin annaga waxaan rabnaa inaan u wada shaqayno dhammaan qabiilada degan Mandera county annagoon u kala eexanaynin run iyo cadaalad inaan ugu shaqaynayaan doonaynaa diyaar mutiin waxaana deeqi kara walaalayaalow waxa waaye cadaalad iyo run lacagta countiga dadka haddii loo qaybiyo ma wada gaaraysa laakiin cadaalad baan u gaarsiinaynaa run waa ku maamulaynaa soo diyaar umanihin waxaan idinka codsanaynaa haddii aad tiri Mandera anaga waagii aan baarlamaanka soo galnay 2008 colaad baa ka jirtay dadka walaalaha oo degan Mandera county laakiin aniga iyo mooyshimuwa muhammad waa gacmaha isqabsanay waa isla shaqaynay isla markiiba ammaan baa lahayd ma xasuustaan
ma xasuustaan 2008 Mandera iyo Ceelwaaq iyo Taagaab iyo Baaris meel kasta oo isku furmeen iyo Lafey dadku way kala ganacsadeen way isdhex mareen howlihii daaqa meel kasta ay daaqeen dadkii ma aragtay waxbarasho rabi dadkii isbitaal rabi meel kasta ay aadeen arrimaha aan rabnaa ka shaqeyno waa arrimaha noocaas ah walaalayaal waxaana deeqaya cadaalad waxaana deeqaya run waxaana deeqaya shaqo ma aragtay loo dhan yahay